hay sheeq iyadoo dhulku uu qabow yahay ana aan jinaabo qabo biyahana aan ka baqayo maxaan sameeyaa sheeqow su-aal kale ayuu sii daba dhigay wuxuu leeyay dharka aan ku jinaaboobay miyaan iska bedelayaa mise waan xidhnaanayaa alxamdulilah su-aashanna way soo noqnoqotaa axmadiyadanaba laakiin waxaa sababaya dee dadkuna meelo kala duwan bay joogaan qabowguna wax joog meelo badan ka dhacaya wey waxaa laga yaaba markii hore su-aalahan mid ka mida ka jawaabayno qofka su-aasha soo celinayay inuusan la socon qofku haddii uu tahaaradii biyihii qabow ka cabsado uu gabagabaysanaya salaadana waa tukanayaa nabiga nina ka sugan tahay sala allahu caleyh wali wasalam arrintaa inuu ogolaaday oo aqbalay marar badan waxaynu sheegnay camr ibn caas dagaalkii iyo khaswadii loo diray ee dhatu salaasil ahayd ee uu hogaaminayay isagoo janaabo qabuu qabow ka cabsaday isagoo janaabo qabuu tukiyey markii lasoo laabtayna nabiga lagu dacweeyey sala allahu caleyh wasalam loo sheegay nabiga u yeeroo yidhi maxaad u samaysay wuxuu yidhi qabow baa jiray naftaydana waan u baqay waa inta ninkan leh wuxuu ku daray waxaan xasuustay ilaahay inuu yidhi walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima naftiina hadiliina alla wiidiin naxariistaae markaasaan iska gabagabaystoon tukaday nabigu intuu muusooday oo ku qoslay buu ka aamusay waa sunada qaybta taqriirka iyo ogolaanshaha la yidhaahda wey haddaba qofkani wuu gabagabaysanayaa wuuna tukanayaa salaadii dharkii ma ku tukan karaa haddii aynu nidhaahdo biyahan janaabadee manidu waa nijaas calaa madhab alxanafiya haddaan dhahno iyo inta la qabtana dee dharkii haddaad dhar daahiroo kale heli kartana waad iska bedeli haddaad si aad u daahiraysa heli karta iyaga laftoodabana waad iska dhaa daahir markaasaad ku tukan intii wax ka gaareen haddii aadan waxba heli karinna salaada qof dhar daahira waaye xukunkii waa lid daruuri iyo caajiz weeye iska tukanayaa bay noqon laakiin calaa qowli aljamhuuri oo biyaha manid iyo shahwadu inay daahir tahay markaynu qaadno dharkaagii waad ku tukan kartaa dharkaagii waynu iska fiican taho nadaafad darteed inaad isaga dhaqdo taasaan araajixo saxiixa qowlka jamhuurta culimada raxmatullaahi calayhim wabilaahi towfiiq